waa ninka soomaaliga ah ee taariikhda layaabka leh laya ka sameeyey dunida xuseen bisad waa dhifiya naadir nin sidiisoo kale ah dhirirkiisu waxa uu leegyahay laba qof oo la isa saaray dhirarkooda mararka qaarna waa uuba ka dheer yahay waxa uu mar noqday ninka ugu dheer dunida haddase waa ninka labaad ee ugu dheer sida uu qabo sidoo kale waxa uu ku guulaystay ninka ugu gacmaha weyn guud ahaan caalamka taasi oo uu ku galay taariikhda adduunka taarikhda dunida ayuu baal dahab ah ka galay waxaana lagu qoray buugga caankaa ee taariikhaha adduunka lagu keydiyo guineoswold record xuseen bisad dhirarkiisu waxaa lagu qiyaasaa laba dhibic afartan mitir ama toddoba dhibic shan fiid waa dhirar qofka gaaraa uu ka mid yahay dadka ugu dheer adduunka oo idil xusein waxa uu ka soo jeedaa waqooyiga soomaaliya waxa uu ku koray deegaanada somalilan intii aanu u gudbin yurub iyo dalalka reer galbeedka waayihiisii dambe waxa uu deegaansaday dalka ingiriiska halkaasi oo lagu aqoonsaday inuu yahay ninka ugu dheer dalka ingiriiska labada kun iyo saddexdii ayaa la guddoonsiiyey si buugga caanka ah ee guineus wold record markaasi oo uu noqday ninka ugu gacmaha weyn guud ahaan dunida inta la og yahay xuseen bisad waa ninkii ugu horeeyey ee soomaali ah oo lagu qoray buugga taariikhda adduunka woldi guineus record heybadda uu alla siiyey xuseen ayaa ka dhigtay nin dunidu aqoonsato isla markaana ka caana guud ahaan caalamka mararka uu waddooyinka marayo waxauu noqdaa mid dadku ay aad isha ula raacaan haybaddiisa gaar ahaaneed awgeed waxay dadku ka baryaan in sawirro ay la galaan ma aha inuu yahay fanaan caan ah iyo nin bulshadu araggiisa ay u xiistay se waxa ay markaasi cajabgeliyaa heybadda xuseen bisad oo ka mid ah dadka dhifiya naadirka ah ee dunida mar soo maray ninka labaad ee adduunka ugu dheer ayaa imka aan xaywaan u malaynayaa sida dee aan warka ku hayo waayo beryahan lama socdo horta sida runtiio ma yihiin ninka adduunka ugu dheer mar baan ahaa laakiin markiiba waxa soo baxay nin ka leh oo adigu wax yar ga heeraa markaas aapanhinc meelahaas ga dheeraa laakiin imika waxaasba fuuqsaday nin turkisha oo adigu waa sideed fuod iyo hal hinch wey aniga dherarkayga markaa waxweye seven food nine inch alaba mitr iyo todobao afartan meelahaas ayay noqonaysa haa nnslaakin ninkaimka aduunkaugu dheeaturkia waxaweyan fud n in xuseen waxa uu sheegay in dhar la-eg iyo kaba la-eg aan laga helin goob kasta oo ganacsi in dalab gaar ah loogu sameeyo mooye waxaa lagu naaneysaa ninka geela ka dheer haddaba haddii aad ka bogatay sheekada ninka soomaaliya ugu dheer xuseen bisad nagu soo biir si aad noola socoto muuqaalkan alaagsaar siino sheer garee سدد بدنا يلا سعدان